sebadan bilan ehanan kedere etan sede win lo pokrai lobna chalagale in lugu qabla lugna sodu we tagriel isdu kale muslimin tirabadan o degana ka soo jeeda gobol kamaro deje kana soo baxay xisbiga mucaaradka wadani xilligana biday in cudud mugle ku biiriyaan xisb xaakimka talada haya kulmiye ayaa saaka lagu qabtay mid kamida hoolka ka dhaxbinaysan u tilmaansoore magaalada dargeysa waxana munaasabadan ka soo qayb galay si weyn oo soo buuxdhaafiyay hoolkii munaasabadu ka soconay hoggaanka ugu sareeya xisb xaakimka talada haya kulmiye mas'uuliyiinta horka ayaa taageerayaashii sidoo kale boqolaal iyo boqolaal kamida taageerayaasha xilligan si weyn u biday in cudud mug iyo miisaan la ku biiriyaan xisbiga talada haya kulmiye waxaana halka uu goorin ka hadlay guddoomiyaha gobolka maroodeje xisbi xaakimka talada haya kulmiye maxamed iidin duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydi soltelco xasan uma baahna inaan ka wadanno isaga iyo taariikhdiisa nin walba uu garanaya reer hargeysay xasan waa ehel beledkii magaalada waa odaygii magaalada waa siyaasiyiintii hore ee magaalada waa xildhibaankii golaha deegaanka ee hore waa siyaasi rug cadaadiya waa soo gelitaankii uu soo galay kulmiye waa cad saa'ida ama xoog saa'ida oo ku soo biiray maanta ama taageero u muujiyey xisbiga kulmiye waxa weeye xasan waa xaafadaha yaree mideeya labada daabood ee magaalada waa nin reer jamaaca weyna dhankooda waxaa halka hadalka isaga daba maray salaadiin cuqaab duqayti waxgarad haween iyo dhallinyaro dhammaantood wejiyadoodaad ka dhahan karaysay sida ay ugu faraxsan yihiin ku biiritaanka muslimiintan iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo sida ay dhankooda uga go'an tahay taageerinta hiil iyo hooba leh ay la garab taagayeen xisbigan oo guddoomiyaha ah xisbiga kulmiye duca u doon waajibee in lagu celceliya waxba fiicna aan u ducaynaan dudu dhalinyarta iyo dumarka tahay habeenkii carhadeenna ingiriiska carhaabay in cadan alla u laaqay ee calankiisa la duubay sareyo munisqaamo calankeeda la saaray dumarki maalin dambeyne qaar wabay ka galeen waxaanu dunyada xajiyo dahabkiiba xaraantay waraxmaan raqoon xasan waa xildhibaankii hore golaha deegaanka xasan waa birla ururisa biraha birla biraha ururisa weeye xasan waa nin hudubkaha xasan guushii intii inoo harsanay maantay horta noogsantay dhankiisa waxaa hadalka la wareegay eges xildhibaan siyaasi xasan xayd oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani xilligana ku biray xisbi xaakimka talada haya kulmiye kana mid ahaa mas-uuliyiintii saaka hogaaminayay taageerayaasha xisbiga ku soo biiray intaasoo dhammiya waa in dubuuso diixna ku gaabiya garanayo waa qabadka xisbiga ayaa u keenay ninkiisaaqadeedaana wuxuu ku qiimeynaya goba sida xukuumadiisu ku qabato haddii sidaa qabo waxa wax loo wado muuqdaku qabanaysaa waxaadleenwaxaykuhoreysiiyeenmumin seed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaayin axmed marka muuse bixi cabdi waxaan u malaynayaa ilaahay baa gaadhsiiyey maanta inuu noqdo oo ay ku soo hirtaan shicibka reer somaliland inay yidhaahdaan saddexdan musharax markaan isku egno kadarta maanta muuse aynaga saaraya aad iyo aad baan arrintiiba ku hambalyaynayaa aad iyo aad baanu isku garab taagaynaa isdhigan mayne waynu dadaalaynaa haddaynu kulmiyanahay soo aynu guusha wahanano aad iyo aad baad mahadsantiin xasan iyo taageerayaashiisaba wuxuu ku soo dhoweynaynaa xisbiga kulmiye cadarta nin baa wuxuu yidhi ninka halka uu joogo wax ka tara ayaa halka uu kale tagana wax ka tara
حسن وأنما حسبك وبوها خرجي حسبك كل بيا إسكسور شهدين بوها النادق بوها كنانت كنا وحمنا سبدا سيرس ميوصاب مري قدومية حسب الحاكم كتلاضة هي كل مية أنا حلقا مشرح وردية قبشة حلقة مدحوين نمو إسمالي لان مجاهد موسى بيحي عبدي مرقا ورين وحن تعزيت رينا قرنك سومالي لان قويس كيسي يا أصحاب تيسي أحمد سعيد أحمد عبد سعيد شبيقو وها مجاهد مجاهد وقوينا السلامة رقي نفتو وصوه رايا حزبك حير كيس سيد دستور كيس وحي أساس وقال إنه موقضو حزب مدد دير دير ذلك كالتالية أول حكومة كل قلب كوبات يلقوا أساس وحوي إنه أوروريو فكرة ذاك لدوان إعدادك كان حزبي هو كل يهي قول الله حصل حير يبرق وضوها وحجرين كل مية هو كل يهي بوين الرقية تقال بوضا حتى أنا مرة مرة بس قبطان لقمة الأجري إيه قمارتي لقاها لي أي نسيف عنه أمري فحن قسوا كوبية تقريشة نوري من حسن ساو شاقي دورتنا هدود بشوينا فوق قلولي وواقاري بقوها وضرنا هبا شاقي حرين ستنا يا حي ما شاقونا لك افتماعي إيه سيقامات فلكم بقالي يطنا يا حي مناسبة دان أياكو صدماتي جوي فرحادي كودانتاي أبو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جسماني كيبل مجال دار جيتا